السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر وانا مقال مهمة عن كجاه الله إنه ما القشقة يبيحيان بنجية الصومالية ده بالقشقة سو هذا أي دم بنجية كل دوان أسميان كان عصت هذا يرير يدك عن كان عصي على حين با شروده هذا يوم القلين هذا أنت ما مقال كان جديس أي إن شاء الله كشرح دونا دم ذلك الصومالية ده حسية كان عصي يوم القشقة يفرص ده ودك كتيرة سين مقال بدن الفائدة له ولا صعدان فلن كنال كنا سبسكرايب سارة إن شاء الله مقالدًا إن شاء الله إن بريها نكسو هاليني أي مقال كان إن كميدي هاي حيلاوين إن أتشير لو داكتان دمان دلني إرادة كوحران مسادك الصومالية دا كوحران إغان عستادة سيدوك اللي فرصده مباهن إن يوقف عديستان مركاولا لا يلهدي نصم نغنو مقال يا الله إني ناديتك وسعيت إني استهديتك فهديت حوي إن بنجيد الصومالي وحي بحيان يعني وقت حاضر كن مالقشي مالقشي قاس يكون سميان إن قف كيو باهن لو يبيو أيو يبيان قف كيو باهن إن قاري لو سيبيو أيو يبيان قف كيو باهن إن قرعس الله فرا سيدا بخار عروة مهرد وحك استاد وبهاتيد ويكون فريان طبعا شروط أي كده شروطها سنتعلها إن شاء الله يعني المقال كان جودي يسكو شرحنا شروطها كواد وحوي إن قف كيو دمارد كاني كرم ويهي قف لقرنا يو damiin na keensan kara si maalgashiga lagu sameeyo shuruudaha kale ee kamida waxa weeye in qofku account ku leeyahay bangiga maalgashiga uu sameynaya in qofka laftirkiisa damiinka ah ee damaanada uu sameynaya uu isna account looga furo ama si uu account ku leeyahay bangiga maalgashiga ku fulinaya waxa shuruudahaas kale kamida in iyagana sawir la keeno in la soo qoro qorshahaaga ganacsi ama si qorshahaaga maalgashi waxaa kala shuruudaha iyaguna kamida in aad la timaadid nootaayo sharciya marka heshiiskiina bangiga uu wada dhamaado oo nootaayo loo tago oo marqaatigi iyo damiinkiiba ay waraaqaha nootaayada ku soo saxeexan bangiyada wadanka gudihiisa jira ee maalgashiyada bixiya waxaa kamida bangiga Amal Bank oo Amal Bank hawlada taqaaneed bangi ayaa wadanka gudihiisa ku leedahay maalgashiga ayay bixisaa oo dhaqaale ayay macaamiisheeda ugu maalgelisaa waxyaalaha ay u baahan yihiin waxaa kamida bangiga Salaam Bank oo ay leedahay shirkadda Golis Telecom oo iyaduna maalgelin ku fulinaysa hadda tahay qof ganacsada ama si hadaan ahaynba waxaa kaloo kamida bangiga Dar es Salaam oo shirkadda Telecom Telecommunication iyaduna leedahay dabcan konfurmaan tagin iyaduna bangiga ka jira sida Hormuud iyo Premier Bank laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah inay isku mid yihiin xagga shuruudaha iyo xagga maalgashigaba marka walaalayaal hadii ku soo laabano bangiga amal oo kale waxa weeye $3,000 markuu kugu maalgelinayo waxa lacagta ugu soo celinaysa muddo sanad gudaheeda haddii awoodid waxa weeye lacagta waxa ugu soo celinaysa muddo sanad gudaheeda hadii kale muddo 2 sano ah hadba intay awoodaadu ku xiran tahay ayaa lagu qiimeynaya markasta oo yani waqtiga si dheereysatina waxa faa'iidada ku saaran markuu bangigu maalgashiga ku sameeyo ayaa kugu sii kordhaysa tusaale ahaan marka $3,000 bangiyada Soomaalidu kugu maalgelinayaan waa inaad hal qof oo damiin aad keentid hal qof oo damiin ayaad keenaysaa waxaad keenaysaa qorshahaaga ganacsi seen soo sheegnay bangiyadii baad furanaysaa badad account aadan ku lahayn waxaad keenaysaa qorshahaaga business plan kaagi markuu bangigu ku qanco oo damiinkaagana ku qanco ayaa wuxuu ku ogolaanayaa bangigu inuu maalgelinta ku fuliyo dabeytana waxaad tagaysaa nootaayo nootaayadaas waxaa laga soo qoraya marqaatiga iyo damiinkii bangigu qorshahaaga aad u keentid waxaad u baahnaayd in carwo lagu furo carwadi waxa soo qoranaysaa badeecadihii oo kale waxa soo qoranaysaa alaabaha aad u baahnaayd in lagu soo iibiyo alaabihii dhan bangiga ayaa kuu soo iibinaya carwadi bangiga ayaa kuu sharaxaya markuu kuu diyaariyo bangiga iska leh carwadi uu kugu wareejinayaa wuxuu ku leeyahay waa kan waa badeecadaydii alaabtaydii hoola wareeg waxaad samaysaa markaad sanad gudihiisa igu soo celi dhaqaalaha marka bil kasta waxaad bixinaysaa intii lagu furay kasoo qaad bangiga amal 212 ayuu saartaa marka sanad ku soo celinaysid marka 212 ka faa'iidada maxay tahay $3,000 ayuu ku amse $2,000 ayuu kugu maalgeliyay $2,000 markuu kugu maalgelinayo 212 baad $2,000 ku dhufanaysaa waa maxay waa $2,400 ayaa bangiga ugu jirta maalgashiga uu ku sameeyay $2,400 $2,000 uu kugu maalgeliyay ku dar 212 bilood u qaybi $187 ayaad markaas sidaa ku bixinaysaa bil kasta haddaad u baahan tahay $3,000 bangiyada Soomaalidu inay kugu maalgeliyaan amase wixii ka badan $3,000 haddaad u baahan tahay wixii ka badan oo ilaa 15,000 ilaa 20,000 ilaa 30,000 ilaa 50,000 meelaha gaaraya
وإنه لابد دم دمين أما سيصدح دمين حتى بنكية الشروطه تقوى كلا قاري إنه كينتيد أي كمدة وعكمدة يعني ردك دمين كوسمينه إنه هنتي مجرتة عليهين ويعني بريك مال هدي دقالها لو أيو هنتي مجرتة الله الرعب يعني ليهين أي كمدة مركا إلى كنتم كن أو دولار أما سكبسي بدن أي بنكية الصوماليدو أي كوب مال جلين كران جناسين أي كوب صوماليا تاسوا شروط وبهن إن لك فائدهستو إن وحوي إن بنجي هذا سي وحوي شروطه دون ويفضو ضحي عرماه صدرنا ويمال كليان هل لك فائدهستو لما عند اليرة الصومالية الدنيا سينا جناسي بلاودو كي كافتيري بلا بلاها قبل حد الدنيا إن فرصة ده جناسي كبلا بان سيدا هرقان كا سيدا دكامة ديرر سيدا عربوين كا سيدا يعني تصاليال بدن وشراء واي كغش قيسن كران يجو جرجو دتشوجا يجو جوجو هذا جناسي كتشوجا وحكلو شراء shirkado amse hay'ado maxalliya oo iyaguna ganacsiga maal galiya waxa kamid inay dartaan baa dhici karta shirkada yaani hay'ada shuraaka la dhaho kale ila 10,000 oo dollar ay ganacsatada ku maal galisa ganacsatada ma aratay ee jooga in Somaliland Puntland and Koonfur intaba way maal galiyaan waxa kamida Kims Finance oo kale kuwa la dhaho oo iyaguna Hargeysa aan ku arkay xafiis bay leeyihiin iyaguna maal galintaas ila xamar ila meel kasta ay ka bixiyaan oo yaani ganacsatada yar way maal galiyaan website-yadooda iyo xiriirkooda insha Allah xag hoose ee commentiga ay idin ku reebaya saad ugu la xidhiidhaan fursadahaas marka dhamaan waxa weeye marka leedahay qorshe dejisan oo lacag kaga soo noqonayso oo shaqeynaya oo yaani aad dejisatay u tag fadlan gana ay bangiyada damiinkaagana dhamaan waxa leenahay dad ehela oo maal qabeen ah oo ku damiinan kara sida ma artay family-kaaga oo kale qof ku damiinta oo fikradaada ka dhaadhicisna insha Allah samee fursada badan ayaa jira dhalinyaro badan baa hadda waxay sameynayaan qaar kood dad Pakistani iyo Yemeniyiin ay keensadeen oo waxay furanayaan meelo casri ah shawarmad iyo kebabki lagu sameeyo qaar ayaa waxay furanayaan cafeteria casri ah qaar ayaa waxay furanayaan carwooyin dharka sportiga kaliya ku saabsan fursadaha soo dhan bangiye ayaa hadda waqti xaadirkan qaar kood u maalgelinaya waxaan jeclaan lahaa dhalinyarada aan hadda fursadahaas ku jirin hadda wax soo bartay jaamacadaha dhameeyay inay ka faa'iideystaan fursadahaas oo ay bangiyadana la xiriiraan hay'adahana ka faa'iideystaan hadii ninkii aamusay hooyadiis khadiisa ayaa la yiri fadlan shuruudaha laga faa'iideysto waxaan kanaalkeena ku soo gudbinaa fursadaha ganacsiga ah ee wadankii ka jiray waxaan ku soo gudbinaa maalgashiga waxaan ku soo gudbinaa waxyaalo badan oo talooyin tusaale ah fadlan subscribe saara aan halka insha Allah ku wada socono wixii su'aalaha qaybta commentiga ay ku dhaafa aad iyo aad badan salaam alaykum